waxaan rabaa haddii ilaahay idmo inaan ka hadlo barnaamijkan kontonka iyo siddeedda magac yeeshay. Waan anigu marka koowaad ula baxay afduubkii qarniga, afduubkii qarniga, macsidii qarniga, murugadii qarniga. Laakiin dadka danaha siyaasadeed kalihi ay u bixiyeen, ula baxeen, ugu magac dareen arooskii qarniga. waxaan rabaa marka koowaad, oon rabaa inaan arrintaa ka hadlo, intii dhimatay allaha u naxariisto, inta noolna ilaahay bogooda burcada isu mariyo, dadkii arrintaa isku maandhaafay. reerkaas ninku ka dhintay qaladkii hore iyaga lahaa oo gabar islaameed bay boobeen, waana xadeen, waana qarsadeen, laakiin in la dilaahay qalad bay ahayd. waxaan leeyahay kuwaan ehelka nahay oo anigu isku haybta nahay oo dhibka geystay anigu damiinka ma ihi, sharcigaa la marsiinayaa. qoladan kiiska ay leedahayna sharcigaa la marsiinayaa. labadaa qolo waa hawiyo iyo jareer. waxaa soo haray gabadhii lala fakaday iyo wiilkii, waxaa gacanta ku dhigay laba qolo oo aan hawiye iyo jareer ahayn. gabadhan la afduubtay oo ay afduubka ku haystaan weliba ninka la yidhaahdo ina cayaar jecel oo abwaanka sheeganaya, waxaasi abwaan maaha, xildhibaanka qarankana ah, iyo kan kaloo ambaashatoorka iyo safiirka wuxuu ahaa jiray ma garanaye, oo direed oo la yidhaahdo awliyo, war waa dir iyo daarood. war labada nin hadday islaax rabaan, maxay inantii reerka ay ka dhalatay iyo wiilku reerku ka dhashay oo isdilay may dhaqaale siiyaan, may gogol u dhigaan, may odayaal dhaqan isugu yeeraan? maa marka halkaa maslaxa laga galo? haddana waxay sii wadaan tii mid ka sii daran. wallaahi godobta aad gelaysaan hawiye meel kasta uu joogo, wallaahin cidina in ku dayni, maxaa yeelay annaga waxaad rabtaa inaad jiriir iskaaga dhaafisaan. waa ehel baa naa jiriir, laysmana kaaga dhaafi kartaa marka. laakiin aad gabadha afduubka aad ku dibadda u geysaan, meeshaad aad ku qaadi lahayd iyo meeshaad ku hurdi lahayd baa lagaa rabaa ina shiro, ina shiro cayaar jeclow. markii horena waxaad ahayd hawiye fakaday, haddana dhibaatada hawiye iyo jareer ninka ka shaqaynaya too xildhi baan ka sheegnay. kan kale ee aqasunaas kaa hood direed, war annaga waxaanaan diyaar u ahayn naguma qasbi kartaan, waxaanaan diyaar u ahayn naguma qasbi kartaan. waxaa la yidhi atoor sagaaro eraddiisa wuu yaqaanaa. dadkan dhaqan iyo kaltir bay leeyihiin kalahaya. war meelaha ka guursada gabadh inaad rabtaa haddaad doonaysaan, laakiin gabadhii oo lagaa soo doonay oo laguu diiday, haddaad wadato oo aad xoog ugu dhisto ood hotel swl ku dhisto ood habeenkii $200 oo qarasha ku bixiso oo $200,000 oo ummadda soomaaliyeed canshuurta muqdisha oo reer hawiye laga qaado aad ku aroosiso, wallaahi waa la isku dilayaa. qarankaa kuu soo haray, waryaha qarannimadu noocan ma aha. macsida aad garab la siinayo gabarnin qabo, warsayin kugu soo dhacay gabarnin qabo in hotel swl madaxtooyada ka soo horjeeda lagu qariyo, oo hooyadeed oo ooyeysa xabsi, hooyadeed ma nin bay dishay, nin ma dilin hooyadeed, gabadhaydii baan rabaaha lagu xiray. waxaasi islaamnima ma qabto, diinta islaamkuna noocaa ma aha, dhaqan islaamna ma lihidin. war allihiin allah hadduu yahay innagu nin kasta oo xildhibaan oo lacag laga qaado iyo wasiirka arrintaa olo olaynaya intaba cid mooga ma jirto. wiilku wuxuu leeyahay xildhibaano, xildhibaano u dooda oo brofesoorka uu ka mid yahay buu leeyahay. dalxa aniga waa saaxiibkay. laakiin gabadhu xiran, tan xiran iyo tan la afduubka lagu haysta xildhibaan malaha, anaa u xildhibaana, anigaa u xildhibaana gabadha. afduubna kuma haysan kartaan midda yar oo maanka laga dooriyey oo la madiideeyey. warse maa caqli baa in gabar hooyadeed xabsi ku jirto iyada ay muqdisho dhinac ka joogto aynan odhanayn hooyaday baa xiran? war waxaasi ma yaa caqligaa loo sheegayaa? gabadho way madiideysan tahay annaga in leh, way madiideysan tahay. laakiin madiideystay haddaad madiidada warbalqolada madiideystay annaga hala isaga kaaya dhex baxo. hadday rabaan ragga dadka xiran waa loo tooganayaa, haddii ay rabaan waa laga xaalayaa. war dirtaan iyo daaroodkan siyaasadda ku raadinaya adag ma lanka yeli. okay, aan usoo dhacay ujeedka iyo gunta. wuxuu yidhi soomaaliyay macnaha guurku haddaad mire ka doonayso, miro ka doonayso, mudnaantiiyo wanaaggiisu mid siyaasadeed ma aha. kuwan madaxda sheeganaya moosaaya dhaqankeenna, dhasha marin habaabinaya, dhasha marin habaabinaya, macsidana udsa cabtumaya, midkan ay wadaan maaha. warkanina ay wadaan maaha adeer macsi.
مريم شلي لغودي دي أضام هر حضو بابي دباديد مسو قليي خيركي مركو وايو خيركي مركو وايو بعديدا كما قان قويسك أضام ما أركن أرانايا هدي الله اسكمان دافو مصيبة عدا السبابي ويا كلالي داد باد حد مركاس باد قرصت داد أبدا درد انت الليك مصيبة عدا السبابي مصيبة عدا السبابي مان ديال معناها حدودكو مان ديال معناها حدودكو صدهضا محبوس كوأه أروس يا مش عرض معها صدهضا محبوس كوأه أروس يا مش عرض معها من ديال معناه جور كصدهضا محبوس كوأه أروس يا مش عرض معها مال مهان دعدد تاجن مقدشنا كصويرتي أمورن كوين دلسي مسق ما سقان أرجني متكي أجوح ماوي مسق ما سقان أرجني متكي أجوح ماوي حمان والله موساي حمان والله موساي منكر كان لسي اوغي منكر كان لسي اوغي منكر كان لسي اوغي مسنا قرن كو خوجينايو مركا دينتا لو فيرشو كو مدخدا شيغانيا كو مدخدا شيغانيا كلغود محكمه ويي كلغود محكمه ويي ما عد با كيهليس مدخوينه رئيس الوزاري يو جوغا دبر يرو افدوب لوغو هيستو نين كو خيرن ان مقدسه لوغو اروسو والله حساب تمايا مدنا إجا سؤال ويا مدنا إجا سؤال ويا مروة ونكت شوغو مهركي حلالية مروة ونكت شوغو مهركي حلالية ناقن قوانين كلا قرصن كلا مهركي حلالية هدان ما إن كلا جد دورين مسكح دين الله دافين أن أي مدي دينين جوادا ما مدي دهتي درادد حبس جم مضطي درادد حبس جم مضطي بريتنا محكمة سجاء أن حسوسا مروكته ده مقدسة ندان كلا شوكته مقدسة ندان كلا شوكته كل جعيل كم ماشي يه حسوسي قلب جم ما يري معنيه سي شيء كا وريا أي شيء كرا دبر يري هو يدت حبس كتير تيار ده هاد بعرا مياني أجاني أرجعيل كنوع عاسي ما هنوا مديد تتكوش جنين وحاء kal gacaylka maasheeyay xusuusta qalbiga mayray magaciisa ii sheega ah magaciisa ii sheega meedka iyo tacsida taalad meedka iyo tacsida taalan ninka aan mudnaan siinin ninka aan mudnaan siinin on rabin maslaxadooda dariski ismaan dhaafay dariski ismaan dhaafay masaafurinta ubadkooda maalka uu ku bixinayo macnihiisa ii sheega لقد اردت ان اكون ان اكون مسلما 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 oo maxaa kowleeyay macsiri qarniga weeye macsiri qarniga weeye jacaylki mugdiga weeye jacaylki mugdiga weeye macsiri qarniga weeye ma waxaan u qaadanaa in gabar yar ee abeed iyo walaalkeen leeyin in baan seenay in nin aswaal macsiri ka weyn xagee joogtaa war ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada dhaqankan hadii kuwa xil dhibaanada ah ee gabadha xil dhibaanadu ah ilaa wiilka waxa u doodayay in waad arkayseen xildhibaanna u doodayay aysan wax shaqo ku lahayn adeer macaane inagu anaga tusayna dhibaato jirto inagaana xildhibaan u ah inaga xildhibaan u ah gabadha adeerteen aanan aftigeeda